munaasabadan oo ahayd mid xil wareejin ah ayaa waxa xilka kula wareegayay maamulaha cusub ee xafiiska baasaboorada ee Boosaaso waxana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday hay'adda socdaalka jinsiyadaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya maamulka degmada Boosaaso iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari agaasimo ku xigeenka hay'adda socdaalka jinsiyadaha laanteed ee Lixaad ee Puntland Cabdullaahi Dhagadheere ayaa ugu horeyn ka hadlay xil wareejinta waxaan idinku yarnaa muhiimad ay tahay xil wareejin lagu bedelay maamulihii hore ee xafiiska baasaboor bixinta degmada Boosa Cabdi Xakiin oo muddo dheer soo shaqeynayay laguna bedelay maxabahnaan Maxamed Bashiir xafiiskani waxaa Boosaaso laga furay 2007 bishii February oo muddo dheer buu soo furnaa oo shacabku u adeegayay maamulihii hore ee xafiiska socdaalka jinsiyadaha ee Boosaaso Cabdi Xakiin Axmed Xuseen ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mas'uuliyaddan ka wareegtay halka maamulaha cusub ee xafiiska socdaalka ee Boosaaso Maxamed Bashiir Cali uu sheegay in shaqada halkeedii uu ka sii wadi doono aad baan ugu faraxsanahay inaan wareejiyo maanta xilkan waan muddo badan ku soo shaqeynayay hay'adda socdaalka jinsiyadda waxaan ka tirsanaa muddo 13 sano ku siman xafiiskan Boosaaso markii la furay 2007 baan ka shaqo galay anoo marxalado badan soo maray oo shaqaale ku xigeen ilaa hay'adda xafiiska xafiis madaxeedkan aan ugu sarmaray marka aad baan maanta ugu faraxsanahay shaqadii muddada dheer aan hay'adda u soo waday inaan ku wareejiyo Baxnaan Bashiir waxaan runtii qaadi doonaa mas'uuliyad dib badan oo shaqo waxa weeye gacanta laga qabanayo oo u baahan xog umadeed oo la ilaalinaya ah waxa lagu farxo lagu ordo maaha waxaan leeyahay saaxiibkay iyo horeey shaqada maamulahaygii wanaag iyo waxaan rajaynayaa khayr iyo mustaqbal fiican agaasimo ku xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Shiine Xaaji Bashiir duqa magaalada Boosaaso iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari waxa ay la dardaarmeen mas'uulkan cusub ee loo soo magacaabay xafiiska baasaboorada laantiisa Boosaaso aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado xil wareejintan loo kala wareejinayay Cabdi Xakiin oo muddo 2 sano iyo xoogaya aan ka soo wada shaqeynayay xafiiskan iyo Baxnaan Bashiir ama Maxamed Bashiir oo isaguna ka mid ah saraakiishii xafiiskan ka shaqeynaysay oo isaguna maanta noqday mas'uulka ugu sarreeya xafiiskan annaga wada shaqeyn fiican baan ka rajaynaynaa iyo inaan la shaqeyno weliba aad waxaan u rajaynayaa sheegan siduu agaasimuhu sheegay arrinta kale inay dawladda Puntland si fiican ugala fariistaan Shiino iyo Ragiisu oo arrintan la soo hirgeliyo oo meel la soo saaro in badan waxaan soo qabanaa dad aan dalka sharci ku soo gelin oo meel badan ka soo gala waxaan rabnaa inay meel fuusho iyadoo la gudanayo shuruucda u taala hay'adda socdaalka jinsiyadda ee xagga anshaxa iyo dadaalka iyo qadarinta dadka xafiiskan wuxuu ka koobnaa qaybtan hoose oo enrollment-iga baasaboorada looga shaqeeyo waxaan ku darnay oo heshiis la galay guriga qaybtiisa sare oo la wareegnay waxaan soo fadhiisanayaa halkan xafiiskii baasaboor bixinta xafiiskii viisa bixinta iyo dalku jooga halkan laga soo doonanayaa ka bilowda oo shirkadaha iyo ajnabiga iyo dalka jooga ay airportada iyo u tigi jireen ama dekedda xafiis gudaha laga qaato oo dalku jooga lagu qaato ayaa la isugu keenayaa gobolka Bari wixii ku saabsan Cabdi Qani Boos SBC.